السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي محمد ملك توتشوكتين وانا دي سلامي وفلسان كاهي قصور دواد فلسان شانل وانت عبتان كان سميسانين رب هدو قدره وعبتان ما شاء الله هلت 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 أنا ان ادي ادول ولا عجبي حقيقة إن وحفر بضن وحفر بضن ان قدر يمي اذن كان كل وايل ارك دونتين هدو الهي ادمو cabitaanka aanu ironka iga dhacsan yahay isticmaalay wax badan waa ka faa'iiday wuxuu ka sameysan yahay ni waa bita ba halka la yiraahdo iyo wuxuu ka sameysan yahay orange juice uu ka sameysan yahay wax sokor ah iyo waxba lagu ma darin masha Allah waxa waay adiga dhanbo marka cabtid maqaarkaaga xataa isbedelay xaqiiqatan hadda waa kaasa san isku darsana waa bitihi ama shu ku jiro orange juice kaas aad jeceshahay caagadaha ku jiro kule aan kaas ay ugu jiro hata ama waxa soo qaadanaysaa saddex xabaliin ah iyo laba xabaliin ah hadba inta heshay xabada sidoo ku sameysan kartaa aniga waxa idin soo dhigay for example ahayd waa sushi balka waa soo kariye biyo ku soo kariye ma ahan ina beeta ama aragtay sidiis asigoo ah isticmaal aniga dadan ma ila lahan kule waa big different oo dhaxeeyso different fara badan oo dhaxeey markii ma aragtay uu yahay ciirinka iyo marka kale tud markaan macaan isku bedelaya waa jeclaanaysa ina cabtid waan smooth masha Allah waa cabitaan ma aragtay rasin rasin ma aha wax biyo biyo ah ani kulli sana ku haysta cabitaan fara badan waa idin soo sameyn doonaa hadduu ilaahay idin fiido idin kaga soo sameyn doonaa مشكلك عربتو لنا انك دبقينا هدو إله إدم إن شاء الله بإن الله باري في ذو عشا دان بيعتو دا انك وقصو شرحي دونا كو وقلتو دو فربادنا سو سعدان إي وحا سو سعدان ما ركتا عنتوين هالتي أه دادك دايت كا استعمال كران عنتوين كا عيال كا ما موين كوايل لدا عبتان كانو كالتو دوايل كوالسية ما شاء الله آدي آدو أنفعايا أيرون كانو وحو سعلنا ومحاكا قلو isku darsanaysaa waxa waa 4 ounce oo bahalka ah milliliter oo orange juice ah intaas isku soo shiidanayna marka isku soo shiidano isku soo laabanayna waa kana hadii makiinadaada ku soo ridanaysaa aniga bakeeriga way soo qaadi diid hadduu isku soo wada dardarsaday waa isku soo shiidanaysaa masha Allah cabitaankan wuxuu kaloo aad iyo aad ugu dheereeyaa oranjada horta fiiri oranjada waa aragteen waxa ay ka sameysan tahay waxa ay tahay marka ma aragtay biti ku darsatid oo eronkaagi oo soo celinayo labadaas marka isku darsato waa dareemi kartaa faa'iidada meeshan ku jirto cabitaankan waa cabitaan rasiin ah taraawixda marka kasoo laabtid oo kaleeto hadaa cabtid cuntaba maka maqnaanayso because borotiinadaada dhan soo laabanayaan casiri ahaan waa iskaga cabi kartaa maalmaha oo ramadaanta ay sii jirin wax walba ku anfacaya talaajada waa ku sii hayn kartaa oo askariin ku noqon karaa because cunto la soo kariya laga sameeyey khayr iyo barako.